maxaa sugaysaan marka berri adinkiinu idin imaado miyaa sugaysaan ilaahay idinku dhaarshay maxaa sugaysaan ii sheega ma waxaad sugaysaan aniga maantiintu aniga nin raga intuu ii soo fariistay aniga ibahdilayo i caayay ilaahay idinku dhaarshay rago Somali meesha joogtaanba ilaahay idinku dhaarshay ninka aniga isoo aflagaateeyay intuu in adeerkay taraad caayay haddana aniga maanta isoo caayay ilaahay idinku dhaarshay oo weli Nicmo Joker oo hal mar oo kaliya iyadoo ooyaysa lagu dhaxarkay social media haddaba ninka lagu magacaabo Dahir Cali Sow ayay ka cabanaysaa isla markaana ay eedo badan ka tirsanaysaa haddaba siro badan iyo sidoo kale xogo badan oo haynayntaana ku soo gudbin halkan waa kanaalka ansixinta wararka dadka cusub tahay walaal macaan subscribe saar sidoo kale ta muuqaalka la garasiina share gareeyo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed adeer kugu mahadcelinada intaa soo sameysay haddaba ku soo dhawaada muuqaalka faahfaahsan daawadayaal muuqaalkiina aan ku eegi doonaa Nicmo Joker oo hal mar oo kaliya lagu dhaxarkay social media iyadoo ka dhex ooyaysa isla mar ahaantaasina ay ka cabanayso Dahir Cali Sow Dahir Cali Sow oo runtii noqday mid muddooyinka ugu dambeysay baraha bulshada foodo iyo qas ka dhex abuuray isla mar ahaantaasina noqday niga ugu rabshadaha badan leh bishii ugu dambeysay ee lagu guda jiro sanada 2021 haddaba Dahir Cali Sow ayaa waxa uu ugu horantii sabxada ku soo galay lugooyada ninka lagu magacaabo Sharma Boy oo YouTube-kiisa kala wareegay isla mar ahaantaana Captain Ayub iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shiina Culey arrinka si faahfaahiyeen isla mar ahaantaasina ay buuq iyo sidoo kale sawaxan u yeelan arrinka hase yeeshee hadda waxa uu soo dhigtay hablaha Soomaaliyeed isla markaana waxa uu damcay in hablaha Soomaaliyeed uu arrinkooda galo isla mar ahaantaana uu lugooyay iyo sidoo kale u geysto arrimo aan inaba qurux badnayn hase yeeshee Nicmo Joker ayaa iyaduna waxay soo fadhiisatay barteeda YouTube-ka isla markaana waxay caabasho dheer u dirtay ninka lagu magacaabo Dahir Cali Sow oo sheegtay in wax aan afkeena aan soo marin kareyn uu ku tilmaamay intaasi Soomaaliyeed Nicmo Joker oo kamid ah hablaha Soomaaliyeed kuwada ugu caasan isla markaana ku jira qaybta jiliinka hase yeeshee sameeya firmaan in badan ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed aadna u raali geliya aan ahayn run ahaantii mid maanta waxaasi lagu dhaho inkastoo hablaha Soomaaliyeed ay mar walba sharaf naga mudayn hase yeeshee haddana Dahir Cali Sow waxa uu noqday mid arrinkaasi ka biyadiray isla markaana lugooyada iyo sidoo kale ka shaqeeya fadeexadooda hablaha Soomaaliyeed hase yeeshee waxa uu noqday mid run ahaantii arrinkaasi ku ceebabay ninka lagu magacaabo Dahir Cali Sow haddaba waana markii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ay Dahir Cali Sow ka soo cabato hase yeeshee waxay iyadu noo sheegaysaa ama sayna xaqiijisay in Dahir Cali Sow muuqaal ka hayo isla markaana laga dubay muuqaal waaliya haddana lagu tilmaamayo inay sameyso firmaan nooc kale oo aan inaba aan hableena Soomaaliyeed aan u qalmin haddaba daawadayaal wax dhigta la wada taagay isla markaana la wada sugi doonaa sababta ku galiftay Dahir Cali Sow in arrinkaasi uu galay isla markaana uu sidaas u hadlo hase yeeshee Nicmo Joker oo ka dhex ooyay social media isla markaana ilmada iyo sidoo kale qiradu ay dhimankeeda buuxisay ayaa waxay sheegtay in Dahir Cali Sow uu ka khaldan yahay 100% hase yeeshee arrin qabiil oo arrinkaasi ugu soo daba dhuuntay haddaba ninka lagu magacaabo Dahir Cali Sow waxay indhoweydba dadku ka xamanayeen isla markaana ay ku sheegaan dadku inuu yahay qabiili isla markaana nin qabiil iyo sidoo kale qabyaalad wax ku qabsada uu yahay haddaba bulshada Soomaaliyeed haddii aynu nahay waxay run ahaantii naga reebtay in badan adduunka qabyaaladu iyo isqabqabsigu hase yeeshee kan waxa uu noqday wiilkii social media qabyaalada soo galiyay isla markaana aad ku qabyaalada badan leh hase yeeshee hadda waxa uu marayaa in hablaha Soomaaliyeed uu qabyaalad iyagana sidoo kale muuqaal iyo sidoo kale arrimo dhaqan xumo ugu tilmaamo hase yeeshee waxa uu noqon doonaa mid ambir laga qaban doono dhammaan social media haddii uu arrinkaasi sidaasi ku sii wado haddaba Nicmo Joker ay taageersan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayuu waxa la filayaa in garab istaag ay u sameyn doonaan Nicmo Joker isla markaana ay muuqaaladeedii sidoo kale dhankeeda ay ka soo safan doonaan haddaba Dahir Cali Sow isagana waxay noqday mid bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ay ka biyadiday isla markaana ay ka soo wada horjeesato isagoo hadda social media magaciisu aad u soo gudagalay hase yeeshee Dahir Cali Sow waxa uu ahaa mid YouTube-ka bilaabay uga hore balse aanay bulshadu sidan iyo hadda uu saameynta u leeyahay aanay saameyn bulshada dhexdeeda ugu lahayn haddaba Dahir Cali Sow runtii waxa uu noo sheegay been aan inaba bulshada Soomaaliyeed aanay cafin doonin oo ahayd in Dahir Cali Sow jabsaday YouTube-ka Sharma Boy isla markaana aqoon uu leeyahay iyo sidoo kale karti uu leeyahay uu ka jabsaday hase yeeshee uu ka soo dhaxaldi doona in ka badan 100,000 qof oo Soomaaliyeed YouTuberadooda iyo sidoo kale Facebookyadooda haddaba ninkani waxa uu noqday runtii mid beenawaas noqday isla markaana ku sheekeeya waxaan jirin haddaba Captain Ayub iyo sidoo kale Shiina Culey waxay noqdeen rag fashiliya sirta dhan uu leeyahay ninka lagu magacaabo Dahir Cali Sow haddaba daawadayaal arrinka Nicmo Joker waxa uu noqon doonaa runtii mid
muddaba social media gilgila islamarkaana laga yaabo arrinkaasi. haddaba daawadayaal run ahaantii markaan anigu arkay waana ka xumaaday arrinkaasi islamarkaana waxa uu noqday mid aan anigu u qaadan kari waayo. hase yeeshee waxa uu noqday ninkani mid arrinkaasi sameeya islamarkaana sidaasi u gala hablaha Soomaaliyeed, waana runtii wax aad laga xumaado lagana dheedhiyo. hase yeeshee daawadayaal arrinkani waxay noqon doonaa mid aan dhammaanteen ka wada kacno islamarkaana ka hadal sidoo kale Daahir Cali Sow iyo sidoo kale cidda kale ee khaldanba aynu qabanno islamarkaana runta u sheegno. haddaba daawadayaal fiidiyoyada khaldan ee aad aragtaan islamarkaana laga baahan yahay hablaha Soomaaliyeed gacan bira inaad ku qabataan ayaa loo baahan yahay, waayo idinku waxaad tihiin bulshada la soo gudbiyo muuqaalada nooc kasta ay yihiin. haddaba waxaan idinku dardaarmaya islamarkaana idinku boorinayaa inaad iska qabataan hablaha Soomaaliyeed wixii aflagaada iyo sidoo kale ay u geysanaya oo aad meel uga soo wada jeestaan dhami ahaantiinba. haddaba si kastaba ha noqotee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka aanka ayaa la filayay in arrinkan ay ka soo hadli doonaan islamarkaana dhex geli doonaan. dhawaan ayay ahayd markii Safiya Tusmo arrin noocaas oo kale uu la soo gudboonaaday islamarkaana muddo ku dhow 4 bilood uu ka dhex soconayay arrinkeedu social media. haddaba 2 bilood oo Safiya Tusmo YouTube ka dhex ooyeysay sidoo kale baraha bulshada ayaa jiray oo bulshada Soomaaliyeed ay inaba ka hadlin arrinkeeda. hase yeeshee hadda ugu dambeyntii hal mar ayuu ka damay baraha bulshada muuqaaladeedii iyo sidoo kale iyada arrinkeediba. haddaba social media runtii waxa uu noqday mid bilba qof lagu dhaxaysto islamarkaana uu noqday mid hadba qof lagu dhex fadeexadayo. hase yeeshee sanadba ka dambaysa Soomaalidu aad ay ugu soo badanaysaa social media gaar ahaan barta YouTube-ka oo noqotay hadda meel sida WhatsApp-ka ay Soomaalidu isticmaasho islamarkaana ay mid walba iska soo geliyo muuqaalo iyo sidoo kale arrimo dhaqan xumo. haddaba hase yeeshee daawadayaal waxaan kula dardaarmayaa muuqaaladaasi aad ka tirada badan ee social media la soo geliyo aad iska hubisaan islamarkaana wax bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale idinka manfaacid leh aad qaadan doontaan. haddaba daawadayaal waxaan rajeynayaa in arrinkan Nicmo Jokarna aynu ka soo hadli doono islamarkaana muuqaalo kala duwan aynu ka soo sameyn doono isla ahaantaana aynu u kici doono Nicmo Jokar haddii laga gardarnaado. hase yeeshee haddii ay gardarnaatana waxaynu noqon doonaa kuwa mar walba qabta ee iyada xarig u noqda maadaama ay bulshada Soomaaliyeed nahay inaguna arrinkan dhex ka nahay. haddaba daawadayaal aad ayaan idinku mahadcelin haddii aad halkan soo gaadhay. haddaba saaxiibayaal waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garayso islamarkaana la wadaagto asxaabtaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. sidoo kale hadda waxaan kaga tegayaa muuqaalka laga duubay gabadha lagu magacaabo Nicmo Jokar iyo sidoo kale iyadoo ka hadlaysa arrinkaasi waana tan ee ila daawadee aad ayaan kugu mahadcelinayaa. in raga aniga intuu ii soo fariistay iyo aflagaadeeyey shalan in adeerkii sidii looga u galay maantana aniga i soo caayay. maxaa sugaysaan marka berri adinka inuu idin imaado? miyaa sugaysaan? ilaahay idinku dhaarshay. maxaa sugaysaan ii sheega. ma waxaad sugaysaan aniga maantiintu aniga nin raga intuu ii soo fariistay aniga i bahdilayo i caayay? ilaahay idinku dhaarshay rago Soomaali meesha joogtaanba ilaahay idinku dhaarshay ninka aniga i soo aflagaadeeyey intuu in adeerkay daraad caayay haddana aniga maanta i soo caayay. ilaahay idinku dhaarshay oo weliba yiri in adeerkaaga diya ka dhiibaya anigana asiga miyaa i meherinaya? ilaahay idinku dhaarshay ma asiga iskala bixinteeda madiyadaydu leeyahay ma qabrigu i dhigaya? ragga aniga rag dad iigu sokeeyaa la hadlaya.